kulankan lagu taageeray kalsoonidana lagu siinay Imaam Dahir Imaam Umar ayaa waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka culimaadiinka saraakiil barbaarta gaashaan nabadoono dhalinyaro haween iyo wax garad kale gudoomiyaha gudanka qabanqaabada duubis ee Cali Masaarka imaamka guud ee beelaha mudulad Sheekh Muuse Cagaweyne ayaa ugu horeen madasha warbixin ka soo jeediyay wuxuuna ugu baaqay dhamaan beeshu inay taageero u muujiyaan imaamka lana shaqeeyaan wuxuuna xusay in khilaafkii jiray la soo afjaray gogoshana la isku cafiyay munaasabadan isugu nimid jaalna lilmuttaqiina imaamanu ilaahay quraanka ku dhahay dadka muttaqiinta oo ilaahay ka cabsada inay imaam leeyihiin oo taladooda meel ay ku dhamaato lehelo waa u baahan yihiin munaasabadan isugu nimid waxay ku saabsan tahay munaasabadii imaamka imaam Dahir imaam maxamuud imaam cumar ayay ku saabsan tahay gaar ahaan waxay ku saabsan tahay munaasabadan hadda aanu fadhino meelaha kalena sharafay ku deeqdaa laakiin fadhigan maanta waxaa iska lahaa beesha Cali Cumar oo ka mid ah beelaha waaweyn ee Galbax beelaha waaweyn ee Abgaal beelaha waaweyn ee Wacbuurna ka mid ah ayaa munaasabadan maanta aan isugu nimid u sababa oo ayagu naftooda iyo maalkooda iyo akhyaarnimadoodii iyo laashimiintoodii iyo gabdhahoodii iyo culimadoodii iyo duqoodoodii ay maaragtay si sharaf badan iyagoo xoolahooda wata geelooda wata maaragtay wax walbo loo baahnaay wato ay maaragtay kusoo booqdeen imaamka waxay doorteen iyagu aad aan ugu faraxsanahay tallaabta ay qaadeen waa tallaabo geesinimo leh waa tallaabo ay qaadi waayeen dadka iyaga dhaawac cusub asan xataa ku aalin ay qaadi waayey waa tallaabo oo taariikhda geli doonta ayala qoftaan qalbigu aad ugu feeban waxay isdhihi lahayd waan sayrabaan u dhacana laakiin dadkaas soo arinta hor dhammaan ogaadho arrin galayna la isdhiila in wax u kala soocan yihiin ay daliil u tahay oo amarka ilaahayna ay yaqaaniin waxa loo baahan yahayna ay yaqaaniin ducada iimaanka idiin ducooya allah idiin aqbalo annaga dhana allah noo aqbalo imaanka waagar ma aragtay walxa iga dhimanaya kora wax qabalaya waa kan dhahaye laakiin hadda duubisaberritaajka waa la saaraa insha allah dhammaan abgaalisoon meeloo joog waxaan ugu baaqaynaa marka inuu imaanka taageeraan ugu baaqaynaa inuu khilaafka iska dhaafo qofti khilaaf ku jiraan iska dhaafo aan ugu baaqaynaa waxaan ugu gallimaynaa galliinkii beriga xoolii Cali Cumar keenaan ugu gallimaynaa in dhulka degano walaalka oo soo dhimasho dadka qof abgaal hoo dhimata ninka ugu dambeeya ah iyo geel soo gaasho ku soo shiray calaamad gaar ah waay wax qof kasta gara kara ma dadka iyadoon xabad laga hadlayn duurka ku jira ha ku quus qaataano geelaasaan ugu gallimaynaa lasoo garqaade raalli ha ahaadaano magaca imaankan ugu gallimaynaa magaca tolkan ugu gallimaynaa magaca naga dhexeeyaan ugu gallimaynaa khilaaf wax ku dheefi maysiin waa ka soo daasheen ha isdhibinine waxaad yeelaysiin mahaas qofo mahaas oday nabadoo naga ahaayo xuseen fiidow la dhihi jiraa hadda ka hor siyaarti macalin biimaalo iyo neef la soo geday oo ruuxaan idiin dardaarma hashaan qofba dhogor ha ka qabsato khilaaf in la iska dhaaf in ilaahay barakee macalinkan ugeyna qofba hal dhogor ha ka qabsato waa ku filayay marka abgaal ismaan ma yara laakiin geelan dhogortiisa ka badanay khilaafkii iska dhaaftay qof baal dhowra ka qabsato khilaafkan iska dhaaf warad sawma niman ka kana dhaawac ay qabaan dhimashada ay qabaan ka badanna ma qabtiin haduur kugu cabasho intiin mug niman ka geel as keenay dhimashada ay qabaan iyo dhaawac ay qabaan oo kale ma qabtiin waan cabasho intiin maano qof idin ka yeelaysa ma jirta yar raali ahaatiin faraga ka qabsada arinta khilaafkii marka galabtay ku eegaya waa la khatimay khilaaf waa la khatimo ma suuq dhamaad talaabta Cali Cumar qaado galmax qaadayo wax buuran abgaal oo laan garoon ah umadaan ah oo inta ka hooseysana qaadi kara inta ka koreysana qaadi kara oo qaaday ku agtahay khilaaf kuma suuq ku agya imaan laanta ma suuq ku agta wuxuu sagaal kii sano wuxuu hor tagay laga raali ahaado
قوش أي أودك تبيش وعبود أن أبقى القلم حيونس علي عمر بيله هو قامي إمام كأبقى الإمام دار إمام عيال لقفنا غي إسلام مركان الله قد هذا حب قد دقن كي هو قان كبيله مدلول أو أي شيء إن سجال سن بيش هو قان الآن أي سومرتي حتى أي كسون بحد السين ينسو دوين كسكونة أي دعاء كد البن وحنا كأون مني بيش ولا بيش قلم حيونس قاس آن ولا عليه علي عمر هالشجير يا خير كأي كانن إيمان كان أو كان إن إلهكم در رأيك قدون إيمانتي أو إيمان كان أو كد عليه أنا قو أورثي قلم عيونيس وحان هل كان وشيغي أخيار تجوكتو أو سيد أبقال اسمه أولا شاء أبقال وعبود أبقال ورعوس أبقال أبقال سوء أولا شاء أفرنا علماء أفرنا أهلو أفرنا نبضان مو وحان فوحان وحاجيوغ نبضانو وحاجيوغ الدوباب وعجوج لكم درنا مرتي لاشمين كل انت جوتو وحنا نو سببا ما لو قال فرج وانا هانو جرت هدي وان دار اما كان نو فرج وجرن تورو سال دهي جرت غو حنا نو اور دال لا حون لا اسك دي دلك البادايه قار اورتا دي دبرها لا فور دور اسكو لا هي اي راي اسكو كلا الى سما قبطو مركا اصل باقلين وان ولي شيغي جرى وحاي نسوا قرسين ابغال ايانت وحا كو دحدا اقل دردي سو سو اوغيها كو دحدا ilaahay magaadirtiis qofta warka haday loo bagaway waxa la yiraa aqliga iyo quska isku darina la yiraa marka waxa sa ka darmay duubka iyo siyaasadeed sa ka darmay fidna kala lugu wada siyaasada iyo duuba isku darna wax la isku dartana ma aha siyaasadu waa geedka labiis hoos saaka xagga roog galanta xagga roog waay imaamku muddo badan oo maqnaay imaamku muddo badan oo naga maqnaay dhibaato badanaan hayso imaanku ki yibirka tolka ka habaara Allah ka dhigo ki la mahad sha Allah ka dhigo ki dumba taqana ummad u soo degdega Allah ka dhigo aadil ilaahay u dhaliy Allah ka dhigo kidi u maqnaay soo u maqnaay sagmadkana ki loogu nasada Allah ka dhigo waxaan leenahay gunta garabkiisa Allah galo kulay imaam meel loo dhaafa ma jiro ilaahay weyn xaqiisa ma hanu meel ka loo dhaafa ma jiro imaamkii ayay imada ma taqan hal iska jir qofalka waa faa'iido abgal waan jilcayn waa ognaan saasan aaminsanahay anuunka hadaan iska soo qaadno nimanka beeshaan anuunka hadda u nahay Cali Umar amba sagal maax Yunis amba sawac buudan abgal ba iska dhex waxaan keenay tol jaclo iyo diilay hawl imaan jaclo iya nabad galiya jaclo waxaanu nimadood soo hormarnay saas waay waxaan haddana wixii ka dambeeyana anigu waxaan kamidnahay abgaalka wax duubahay ama wax loo duubahay laakin araasi waxa la yiraahdo xoolo lama timaad araasi xoolo lama timaad ay waxa ka soo hormartaa anigu inaan araasinahayo naga maqan tahay imaanku naga maqan yahay oo abgal naga maqan yahay aanu soo hormarno anigu waxaan idin sheegayaa idinkoo iga raaliya haddii ilaahay ku reey anigu wax xulliya oon ka qabno imaanka ka qabno amba sa abgal anigu ka qabno ma jirto wixii halaab abgal ka laysan anigu khaas nooga ma laysan imaam daar imaam umar oo gabagabadii munaasabada soo xir ayaa wuxuu halkaas ka soo jeediyay hadalo isugu jira duco dardaaran iyo balanqaad ku wajahan wax qabadkiisa waxa waaye hooga farxadda naga badatay maadaama maanta imaanka saxda ah in aan garabka ka fadhiyo wax badan aan iska dhudhunay saasay tahay siyaasadna waa ku jiraa ma rabo inaan ku xid gudbo oo aan gudaha u galo imaam daahir inaan maantay anaga ku hadlayno afka beesha Cali Umar ayuka anti uu neefkaas keela salaan uu ahay oo ahay imaan kama aragtay in garabka laga soo istaago oo aan dhahno hada maadaama uu abgal imaankiisa saxda ahay oo uu yahay abkoogiis iyo aabihiisna wax badan laga bartay asigana hadda waxaan dhahnayaa noogala hormarin warka dhadhankiisu وعلى الفيوبي ولا لهين قال ما حيونس قال راح نعل عمر اي كوي مدين غورغيغا وخي لا سو مري هو ابغال اسمان دحديسه كتاغن دعدوينكا كدعاي وخي ابغال دحديسه كدعاي ادمو ما جرتو
ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa in saacatul ijaabada alla ka dhigo warku meesha u godan yahay ama meehu ka saran yahay qof aan garashadeer lahayn ama cilmigar lahayn naguma jirto abgaal isman waaba abgaal ee soomaali ninka aad ka taqaani ku soo waca wuxuu ku leeyahay imaamu arrinta cabdaliyaciili ka bilow imaamu arrinta cabdaliyaciili ka bilow dhibkeeduna waxaan malayhaa anu labaatan jirsada siday u dahda colaadeednaba deer alla usoo dedejiyo wixii haddii alla idmo oo dhaqan ahay oo aabbahay iyo aabbihiis ay dhaqan jireen marna dhaayahayay dhegahayga iyo inta dhalinyaro dheer tahay iyo intaan goobjoogaha igu aada abgaal ismaan dhibo badana dhexdiisa ka jiro kaliya mahan cabdaliyaciil haddii koonfur loo soo kaco ilaa ceel xamar lagu keeno qurjuf qurjuf kale anaga ka jirta galmaaxiisa dhexdiisa ayduna waa jirtaa mid qarsan ma oo cid waliba nolosheer waxay ahaa jirta mahay degi jirta ay degayso walaalnimay fayaabi ay ku degayso calolfayoobida beriga lagu yimidoo cidda ka muuqato ewerna ku noolaa jirta lagu degayo haddii ilaahay sidaasay naqan doonto muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho